kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeen qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah midmada dowladda iyo al-shabaab oo isku horfadhiya duleedka degmada Mataban. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in saqda dhexe mooto bajaaj ay u joojiyeen joojinta anshaxumada shacabka dhuusamareeb oo aragtidooda ka dhiibtay magacaabista golaha wasiirada cusub iyo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo maanta ansixiyay golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi Hirshabeelle. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Warkii oo dhan. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa isku horfadhiya duleedka degmada Mataban kadib duqeymo diyaaradeed oo halkaasi laga fuliyey. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, ayaana magaaladaasi ka wada howlgallo ka dhanaha Al-Shabaab xilli mas-uuliyiinta horkacaya howlgalladaasi ay ka dhawaajeen inay sii wadayaan. Wariyaha Shabeelle Allaale Faarax Xasan ayaa warkani goor dhow inoo soo diray. kadib duqeyn maalmihii lasoo dhaafay laga fuliyey duleedka degmada Mataban ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan oo garab ka helaya ciidanka daraawiista Hirshabeelle bilaabay howlgal ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Mataban iyo waqooyiga gobolka Hiiraan. ciidankan oo shalay Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Bukure ayaa mas-uuliyiinta hogaaminaysa oo ay ka mid yihiin saraakiil guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha degmada Mataban sheegay in ay sii wadayaan howlgalkan looga soo horjeedo Al-Shabaab. guddoomiyaha degmada Mataban ayaa faahfaahin ka bixiyay halka uu marayo howlgalkan iyo dagaalkii ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Bukure. runtii khasaarahooda aad ayuu u badnaay maantay, khasaaro baaxad badan oo dhimasho gaarsiisan ilaa 300 kor u dhaafayso iyo dhaawac ilaa 700 ah ayaa meeshaas khasaare ayaa ka soo gaaray. meeshiina waa lagu soo afjaray, xeradiina waa la soo maaragtay, la soo gabagabeeyey hawshii iyo hawshii ay ka wadeen iyo mashruuc ay ka socday intaba deegaanka looga dhibaateynayay. howlgalka hogaamintiisa waxaan ugu hogaaminayay si wadajir annagoo u socono guddoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeyte. runtii waxaan leenahay howlgalkaasi sharaf leh oo qiimo badan ayuu kusoo dhammaaday. qoryo iyo hub laga furtay iyo saanad laga furtay ayaa jirta oo dhowr iyo 20 ake, 2 BKM iyo 2 7 ah oo runtii aan saxaafadda u soo bandhigi doono insha allahu tacaala, maadaama xilli dambe ay tahay in maaragtay xogtii weerarkii iyo natiijadii kusoo dhammaatane in saxaafaddii la siiyo iyo bulshadii la siiyo, maadaama la rabay ayaan rabnaa inaan faahfaahintan kooban idin siino. wixii meeshaas maaragtay saanad militari iyo hub ahaay oo lagala soo wareegane dib ayaan kasoo bandhigi doonaa. guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa u mahad celiyay dhammaan ciidanka xoogga ee ku jira furimaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. dhibaateeyaan ayay Ilaahay markhaati beena u qabsadaan, mahad beenana u mahad celiyaan oo aan run ahayn. annagu mahad celin run ahaan alla u mahad celinayna. waxaanu aaminsanahay culimadana la weydiin karaa in naftooda iyo dhiiggooda iyo nacfigoodaba bannaanyahay. sababtu ay tahay waa dilaha aqoonta, waa dilaha garashada, waa dilaha diinta, waa dilaha tacliinta. wax ay ku wanaagsan yihiin marka meel walba laga istaago ma jirto. macluul baa loogu dhintaa deegaamada ay ku nool yihiin. anuguba faahfaahin badan ma gelayo. sida uu sheegay guddoomiyaha degmada ayaa warbixintu ku kooban tahay. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeeda iyo kuwa booliiska Hirshabeelle ama daraawiishta Hirshabeelle oo ciidamada Hirshabeelle ka mid ah iyo ciidanka aad Soomaalidu ay u taqaana macawisleyda. macawisley eray siyaasiya maaha, waa eray raqiisa. ciidamada dib u xoreynta deegaanka Hiiraan baa la yiraahdaa, magacaasay leeyihiin. saddexdaa howlgal ciidanaa meesha ka howlgashay. booliiska federaalkana waa nagula jira howlgalka, oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliiska, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan waa nagula jira howlgalka, iyo ciidan booliis oo la socda oo federaalina way nagula jireen howlgalka.
عندما إنا هاش ككوبن أيها هول قري قسارة يقابك وحول عيلنا قدوميها دقم ذا أيها شيقي على الفارح حسن راديا تي في قشب اللي قرو عيل أفاياكا بوليسك صماليا عبد الفتاح عمر وواحل قوي دي سببتي بوليسك وانتو تيين شهادة صغدة لحي بتايتا تاسيو دقن قشي أما كدقن قشي مغدشو أيها شيقي إن سببتو أي تهي إن توجينتا عن شحمد مغدشو إسلامار كان أي بوليس كو قوان كاسي أي كسو صارين عبد الستار حاة تعالي أي وركني كدياري أفهيين كعيدن كبوليس كالصومالي عدي فتاح آذن حسن وكقيب غلي أقون إسوي دارسي لو قابني بهذا السحافة دا أي كه لي صواب تحليل الدنبيه هبينكي أي وجو جين استعمال كقاديد كموتبجاج تا أفهيين كايا شاقين صواب تا يوم ممنوعين لحلي قاسي وحي كالدنبيه أي شقيس موتبجاج تو أي تهي فلالك أنشحمو أو كصوبة تيدق موين كقار أي مقدشو وحوشاقين الليرادة فالكاسي كوكاعية أي عداد اسكالة كل مان والدين تا تاسو كيني سين حافظوه داي كباغضان وقدامين وحوهوستك حريقي إن إيقا وكدولة يا أرين تاسي أي جوجين استعمال كباجاج تليح ساعة بين نمو وحي كدنبيه هذا الكافيين كأيا كسو آذية حلي وضياشي قاديد كموتباجاج تا أي قيلة نان حوغل كموجيين إن لبي الطبان كهبين نمو وحي كدنبية أي سنشقين إن إياغو باقو دري مدحا وقصر ريا الدولة دا الصومالية بجاجة دا لحل الساعة وحاق عان سيني سين دوي دوي هالو دار لي مواد فرين تسوالتا يا دوي هالو دار واي مو وحان قولينا بجاجة دا وحان وعلينا نقن كواي أنا كوشي باور كان دوي هالي رادو لومو أقولا جاك بونتي دا قار إنو دافو مالا قاركود مالا بجاج مرتبه مريكا لاميذ كامد دقاي دويه يمالا حافظه بجاج كوحان وجوجيني إلاها إذن كود دارشي هبين مدو بونداد دو شيدي أو لح بجاج أي فاديسو أو قبدا صوماليادو أو تدضبقه فاديان آن قبطي آن كور محاس سميني سين سبب واتوان ساعوين مول قلاك إيميت وعيتر قريان لغا سوى حرت مالا أهو ينوين oo baaristii dhan basaas ma ku eedlaatay ha maya weydiye gabdhahan way maya hotel ka nimid aroosan aadnay kana aadnay war lix saac wixii ka dambeeyay horta ya shaqeysta Soomaali lix saac wixii ka dambeeyay dukaankii laga shaqeysta ya adeegta hadii hooyo Soomaalida adeeginaysa dugsi ilmo markay ka imaadaan quraacda siixday baxdaa anaga dhaqanka ku saleeyneena quraada dugsi markay ka keenay ilmo ay siiso dugsi u laabtana iyada baxda suuq aada hadii orax subaxii ay ka baqdo galabkii adeegta haday ka baqdan badal magrib ay baxda suuq aada saddex saaxiibina wax ka dambay wa ka imaada wixii lix saa ka dambay bijaaj horta qof nool oo adeegta wa mooryaan askari roond ku jira iyo nin raba oo ahlu qeylad marqaan meel ku soo marqaan xaafad u hooyeenay marka dadka marqaanka waxaan leenahay sokoraab ku dhacday ayaga fadhi ku daahay horta ha aadmintayaan ila guri caafimaad kooda u daneynayna taasna processkaas dhaqanka xumaanaya u joojinay mudana waaye intii howlgalka samakaab socdo waaye wixii ka dambay hadanka helno muhiimada aan ka leenahay u booliska helo research aan helno waa fasaxayna laakiin arintaas aan u celinay iminkana dhuusmareeb hadeen waad no shacabka dhuusmareeb ayaa aragtidooda ka dhiibtay magacaabista golaha wasiirada cusub ee ka gadaal magacaabista golaha wasiirada ee uu shalay soo saaray ra'iisul wasaare Xamsi qaar ka mid ah shakhsiyaadka magacaabanaya xukuumadda Soomaaliya ayaa hadalhayeen badan ka dhalatay kadib magacaabistooda muqalbahayaha Shabeelle ayaa la dhaxmarnay magaalada Dhuusamareeb sida ay u arkaan arimahaasi Cabdi Fataax Fiyad ayaa warkani Dhuusamareeb inooga soo diray Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kuwaas oo xukuumadan ugu magacaabay dan qaran liiska golaha wasiirada waxaa ku jira xubno hore uga tirsanaa xukuumadii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa ku cusub ayaa ku jira arinta xiisaha leh ayaa ah in xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka soo muuqdeen xubno dawladdi hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u xira sida Muqtar Robow arintaas oo hadalhayn badan ka dhalisay bulshada dhexdeeda hadaba shacabka Dhuusamareeb sidee bay u arkaan liiska uu sii daayay ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaas laga filan karaa waxay uga duwanaan karaan xukuumadihii ka horreeyay ee dalka soo maray su'aalahaas iyo kuwa kale ayaan weydiinay inagoo la dhex qaadnay makrofanka TV-ga Shabeelle waa kuwan qaar ka mid ah
shacabka oo aragtidoodana la wadaagay. Anigu waxaan arkaa waa arrin fiican sababtoo ah in qolaha wasiir la magacaabo waxay ka dhigan tahay in horta meel fiican laga bilow fiican la helay sababto wax badan isugu yeeni golaha wasiir lagu dhawaaqaa kale waxaan ka rajaynaynaa shaqo fiican inay qabtaan insha allah. Aragtida daa ka dhiibto waana hadalaynta ugu badan ee golaha wasiirada ay leeyihiin. Anigu waxaan qabaa butarrogow waa muwaadin soomaaliyeed shalay markii la xirayana looma xirin fikir uu aaminsan yahay ee waxaa loo xiray qaab siyaasadeed isagoo musharax ah koonfur galbeed sharaxan isoo dhiibay ka tanaasulay fikirkiisii ayaa waxaa loo xiray qaab siyaasadeed afar sano shan sano wuu xirnaa isagoo wax ka maxkamadna la geenin wax dembina u cadeynin wuu iska xirnaa xabsi dan marka in maanta lasoo bixiyo oo wasiir loo magacaabo ani ahaan waxaa u arkaa wax fiican sababta waxay tahay ninku waa muwaadin soomaaliyeed shacabku ummadda soomaaliyeed ka mid yahay haddii wax dembi ah lagu haynin inuu golaha wasiirada ka mid noqdo wax dhib keenaysa male qofka bini'aadamkaana dembi uu galaa waana ka tabadkeenaa waana ka soo laabtaa maadaama marka wax dembi ah oo maanta la dhigi karo maxkamada xukuntay uusan jirin wuxuu lamid yahay ragga saraakiisha ee kasoo koostay shabaabka ee hadda dowladda ku jira ragga xildhibaanada ragaasu lamid yahay xukuumadda la dhisay dhinac fiican laba weji ay leedahay weji fiicanna way leedahay weji xunna way leedahay weji fiican way leedahay dad badan oo wanaagsana ku jira oo waxtar leh weji xunna way leedahay xoogaa waxbaa waxyaabo badan baa ka muuqda formale iyo waxyaabo aan fiicnayn oo maaragtay background aan qurxaynayn aan noo muuqda aniga ra'yigan taasina waxaad moodaa inay wax badan maaragtay qaldayso kolleyna sideedaas kuma gudbaysa baarlamaana jooga waajibaadkooday ka guda doonaan inkastoo uu sheegay tarrogo inuu tanaasulay oo fikirkaas uu ka baxay haddana waxaan aaminsanahay laba jeerba fudayd inuu meesha ku jiro markii koowaad oo kale waxaan aaminsanahay baabuurkan ninkan in la saaroy oo laga waalaayo oo maaragtaye culayskan lagu riixayo waxay ahayd ninkan in wadooyin fara badan lasoo marsiiyo wasaq badan iyo dhibaatooyin badan iyo gafaf badan iyo waxbaa laga tirsanaya laga dhaqo kabacdi markaas maaragtaye wixii loo dhiibo isagoo muwaadin nadiif ah laakiin wixii nitaaqooyinkii iyo xanuunkii iyo murugadii aramidii uu sababay oo weli ka muuqata aniga ma aqaano shacabka soomaaliyeed qaabka looga gadi doono shu'uunu diin ama arrin diin ku salaysanu maaragtaye idinkugu qidmayn doonaayo maaragtaye nimankaasu maaragtaye maaragtaye maaragta loo adeegsan doona marka wax badan formalayaasha iyo wejiyada qaldan ee xukuumaddan ay leedahay oo ka muuqdayna ka mid tahay horta aad u mahadsan tahay golahan wasiirada cusub ra-iisul wasaare xamse oo soo magacaabay ee muddo ku qaadatay inuu golahaas wasiirada oo soo dhiso waxaan aniga aragtidiisa dhihi karaa inaysan golahan wasiiradu aysan ahayn golo wasiiro ee soomaaliya hadda jirta mataqaanaa marxaladda hadda jirta ka gudbi kara waxaynu ku dambayn doonaa golo wasiiro iska qabsi iyo iska daawareeg ku dhammaada ayagoo mataqaanaa isku shaandheyn lagu sameeyana aan arki doono waxaana ka dareemi kartaa golahan wasiiradu soomaaliya dadkii lugooyada iyo iska daawareeg ku hayay inay hadda kasoo dhex muuqdeen marka waxaan dareemaynaa golo wasiiro in golahaas wasiiradu ra-iisul wasaaruhu oo mar labaad dib ugu noqon doono marka cabdifataax yuusuf maxamuud warbaahinta shabe caasimada galmudugad ugu dambeyntiina xildhibaanada baarlamaanka maamulka hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey golaha wasiirada cusub ee maamulka hirshabeelle kulan ay maanta magaalada jawhar ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka hirshabeelle ayaa waxa ay ku ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee maamulka hirshabeelle kulanka waxaa soo xaadiray 88 mudan ee waxaana codka kalsoonida siiyey 80 halka 2 mudane ay ka aamuseen sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle doctor luqmaan oo kulanka shir guddoominayay cabdiraxmaan shamcuun ayaa warkani jawhar naga soo diray kulankaasi baarlamaankana ka qayb galay aranayaa magaca ilaahay
in xilkayga aan u guto in aan xilkayga u guto si daacad ah oo danta diinta dalka iyo dalka ku jirto dhowrana dastuurka dowladda Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. Gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyay wasiirada cusub ee dhawaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana kulankani ka soo qaybgalay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo labada gole ee baarlamaanka Hirshabeelle. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ansixinta iyo dhaarinta golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoo fadhiga ay soo xaadireen 38 xildhibaan si ay codka kalsoonida ay u siiyaan xukuumadda cusub ee Hirshabeelle. ugu horreyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xildhibaanada ka codsaday in wasiirada uu soo magacaabay ay siiyaan codka kalsoonida. Gudoonka sharafta leh iyo golaha baarlamaanka sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in la ansixiyo xukuumadda aan soo dhisnay oon ku soo dhisnay wada tashi, aqoon aan u fiirinay dadka aan wasiirada ka soo dhignay aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo dadnimadooda, aan u fiirinay inay xaaladda hadda maanta aan ku sugannahay Hirshabeelle inay wax ka bedeli karaan aan aaminsanahay. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay tirada rasmiga ah ee si rasmi ah u siisay codka kalsoonida xukuumadda cusub ee Hirshabeelle. Sida aan hore idinku sheegay, tirada guud ee hoolka fadhiisa baarlamaanada baarlamaanka waa 83 xubnood. 83 xubnood ayaa ogolaansho gacan u taagtay, halka 3 xubnood oo baarlamaan ka mid ah ay diidmo gacanta u taageen. ma jiro cid ka aamustay, ma jiro. sidaas ayay xukuumaddiina ku tahay ansax. Qaar ka mid ah wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gudoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaanada maanta si rasmi ah u ansixiyay ka mid noqoshada golaha wasiirada Hirshabeelle kaga mahadceliyey, iyagoona si gaar ah ugu mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. anigoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, ahna wasiir ku-xigeenka labaad ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, sidaas ayaa dhaartiina lagu mariyey. waxaan rajeynaynaa in waajibkeena dastuuriga aan gudano. waxaan ballan qaadayaa insha allah in aan u gudan doono waajibaadkayga sida la ii faray. insha allah waxaan ballan qaadayaa inaan ummadda Hirshabeelle iyo ummadda Soomaaliyeed baan ugu shaqayn doono si siman haddii Allah subxaanahu watacaala uu ogolaado. ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka mahadceliyey codsiinta xukuumadda uu soo dhisay, wuxuuna sheegay in la xisaabtamayo, isagoona ballanqaaday in xukuumadda Hirshabeelle ay ka shaqayn doonto howlaha hortabinta u leh dowlad goboleedka Hirshabeelle. sidoo kalena wasiirada waa la ugu baryay inuu u fududeeyo waajibaadka loo xikmaday. xildhibaanada sharafta leh, waxaad ku mahadsan tihiin kalsooni siinta golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. waxaan ballan qaadayaa in golaha wasiirada marka ay gudagalaan gudashada howlahooda ay wasaaradu walba soo diyaarin doonto qorshe howleed ku salaysan barnaamijka xukuumadda aad haysataan si aad ula xisaabtantaan marka loo baahdo. barnaamijka xukuumadda waa haysatiin, wasiir waliba waa u yeeri karaysiin. ha dhowto barnaamijka xukuumadda ee noola qaybiyey wixii kaaga qabsoomay iyo wixii kuu dhimakeen wasiir waliba waa la dhihi karaa haddii loo baahdo. xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa kamera dhalinta qorshaha barnaamijka xukuumadda iyo waxay muhiimad gaara siinaysaa dhammaan howlaha mudnaanta u leh dowladda Hirshabeelle. ugu dambeyn waxaan alla ka baryayaa inuu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadka naloo idmaday ee Hirshabeelle iyo dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. nabad barwaaqo allaha gaarsiiyo sanadkan sanadkiisana, nabad allaha nagu gaarsiiyo. runtii waan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baarlamaanka iyo gudoonka hawsha wanaagsan iyo sida loo ansixiyey. waana waxaan filaynay inay sidaan wanaagsan
ku ansaxayso xukuumadda dhinacyo badan aan ka fiirinay dadka aqoontooda tayadooda iyo tala badan oo gelinay waa huba inaad ku qanciysiin sidaan wanaagsan aad u ansixi doontiin waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin runtii waxaa la yidhi xukuumadda aad soo dhisteen way badan tahay iyaga dadku ma wada oga moogta hawsha badaneen hortaal hirshabeelle hawsha taalmaa a intaa ku filan tahay waxaan leenahay hawshana hortaala ka badan ilaahay ha noo fududeeyo cabdiraxmaan aadan shamxuun warbaahinta shabeelle jawaar waynaga intaasi warkii caawa aad ka daawanayseen telefishinka shabeelle anigii asxaabta warkii igala qayb gashay dhammaantiinu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.